waxaa la soo gabagabeeyay maxkamadeynta wiil uu dhalay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya oo dhawaan shil gaari ku dilay muwaadin u dhashay dalka Turkiga. Waxaa markii shilkaasi uu dhacay warbaahinta dalkaasi ay buunbuuniyeen dhacdan maadaama qofka shilka geystay uu ahaa wiil uu dhalay madaxweyne. Maxamed Xasan Sheekh ayaa la sheegay inuu ka tagay dalka Turkiga markii shilka uu geystay, balse madaxweyne Xasan Sheekh uu wiilkiisa u sheegay inuu ku laabto dalka Turkiga si maxkamadda dalkaasi dacwada ka dhanka ah ay u qaado. Waxaana jirta in madaxweyne Xasan Sheekh uu qadka telefoonka kula xiriiray muwaadinka qoyskiisa si uu uga tacsiyeeyo gerida wiilkooda oo ku baxay shil gaari uu la galay wiilkiisa. Maxkamad ku taala dalka Turkiga ayaa wiilka uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya ku xukuntay 2 sano iyo bar xarig ah, taas oo islamarkiiba loo bedelay ganaax maxkamadeed oo u dhiganta 72,000 oo liirada waddankaasi laga isticmaalo, una dhiganta ku dhawaad $1,000. Maxamed Xasan Sheekh ayaa lagu eedeeyay inuu maray darawal mooto, waxaana ganaaxa loogu daray in laysinka laga celiyo muddo 6 bilood ah. Maxkamaddu waxa ay sheegtay in ay tixgelisay shaqsiyaddiisa, xaaladdiisa bulsho iyo dhaqaale iyo qoomamo uu muujiyey intii ay dacwadu socotay. Abka Dahab Plus oo lagu sameeyay habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahab Shield Group adigoo isticmaalaya application-ka Dahab Plus oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyay. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. Dahab Plus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada. Abka Dahab Plus oo lagu sameeyay habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahab Shield Group adigoo isticmaalaya application-ka Dahab Plus oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyay. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. Dahab Plus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.